السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا شاشة دا كسو مغضي حلية ديسي باري عبد الفتاح براها شاشة دا كبرو أفكاغا هويو روكتا براشة دا أفكاغا هويو حارون تاس با إدنسو قد بيسا براشة دا أفكاغا هويو waxaana inoo socday casharro taxana ah kuwaas oo aynu ku wadnay muddo dheer soo wadnay muddo dheer inagoo mareynay habhigaadeedkii laga soo gudbay dabadeedna ugu gudubnay isku xirka ereyada uga gudubnay marka waxaanu mareynaa insha Allah binillaahi kariim qaybtii labaad baynu dhexda kaga jirnay oo ahayd isku xirka ereyada waxaan hore u soo qaadanay xarafka xarafka waxaan soo qaadanay naada oo ah xaraf kamida xarfaha afka hooyo loo sameeyay aasaarta iyo calaamada loo qaatay naada codka qayb kamida hadda waxaanu bilaabaynaa xarafka ku xiga oo wada inagoo u qaadanayna habhigaadeedkii aanu soo marnay inagoo gelinayna xuruuftaas oo ah shibanayaal kana raacinayna xagga dambe si ay macno inoo ku sameeyso waxaanu gelinaynaa marka hore xaraf kamida xuruufta shibanayaasha si ay macno inoo ku sameeyaan marka habhigaadeedka shaqalka dheer ee wada wuxuu qornaa sida tan sidaas uu qorna marka wuxuu noqday waxaynu gelinaynaa jumlad xarafka waa ayaanu ku dareynaa waa higaada shaqalka dheer ee wada dhawaaqeedu waa ayaanu waxaanu ku dareynaa xaraf kamida xarfaha shibanayaasha waxaynu gelinaynaa xarafka la waal marka macno inooma samayn sidii kuwii hore xarfihii macnaha samayn waayey inuu u isticmaalnay ayaynu tan u isticmaalaynaa oo waxaanu ku dareynaa xaraf kale oo aan shibano ahayn oo shaqala maadaama shibanuhu haddii laba shibano oo kala duwan la isxijiyo aan shaqal ka dambayn ma samayn karaan macna la qaadan karo dhawaaqna ma yeelan karaan marka waa inaan ku darnaa xaraf shaqala maxaynu ku darnaa waali bay noqotay marka waali weli macno buuxam kama aynaan helin waa dhawaaq bay samaysay laakiin macno inooma samayn marka waa inaanu da ku darna waxaa soo baxay waalid waa macnihiisa waa naqaanaa oo waa wuxuu la macno yahay aabe iyo hooyo oo laysu geeyey ayaa waalid laysku dhahaa iyo awowayaasha iyo waxay ka soo farcameen marka ilmuhu ay dhalaan ilmaha waalidkoodii weeyaan iyo awowayaal weliba ayayooyin iyo awowayaal iyo awooya sidaa kaasa waalid intaas ayaa lagu qeexi karaa waxaanu soo qaadanaynaa xarafka ku xiga oo ah wee shaqal higaadeedkii iyo shibanayaashii isla socday oo dhawaaqa wada sameeyey
baynu qaadanaynaa kan wee wee marka wee wee waxay noqonaysaa sida tan wee wee markaan wax ku darno waxaanu ku darnay xaraf kamida xarfaha la isticmaalo waxaanu ku darnaa la inoo ku dar la markii lagu daray weel bay noqotay weel wuxuu sameeyay macne la qaadan karo weel waa inta wax lagu shubto weel waa inta wax lagu shubto waxa lagu shubanayaa adke iyo hore midka doontaba ahaato adke waa waxa adag oo aan shumin oo hore oo dhaqaaqayn ayaa waxa la dhahaa adke bariiska galeyda iyo raashinka adka ba waxa la dhahaa iyo wixii la midka ah adke hore waa inta shubanto socota oo qulqul kale sida caanaha iyo biyaha iyo sharaabka iyo waxyaabaha soo dhan dhiigga wax waliba waxa weeyaan oo socod samayn kara waxa weeyaan milmi wax kalena ku milmi kara waxa la dhahaa hore waxaanu soo qaadanaynaa wii waa inaynu ku darnaa xaraf macnaha inuu ku sameeyo sidaanu kii hore ku soo darnay laada kana laa inuu ku dar la waxay tiri waxay soo saartay dhawaaq ka bedelan kii hore oo la'da ayaa siyaada ku noqotay wuxuuna dhawaaqu noqday wiil waa ilmaha ilma caruurta waxaa la yiraahdaa wiil iyo gabar bay kala yihiin gabar oo ah inan karna inan waa isku dhigaal laakiin dhawaaqa ayay ku kala bedelan yihiin waxaana lagu kala garan karaa kan ninka ah waxaa raacaya amsa oogada ka raacaysa horena waa u soo sheegnay ereyada isku dhigaalka oo kala dhihidda ah waxaa lagu kala garan karaa labka iyo dhadigga calaamadaha ay kala qaataan naxwaha ayaynu ku arki doonaa kanse tusaaleynu ka dhiganaynaa insha allah biidnillaahi kariim waxaynu soo qaadanaynaa woo waa inaynu waxgelinaa mar say macno inuu ku samayso woo inaynu waxgelino say macno inuu ku samayso weya woo waa inoo geli waxay noqotay macnaha muxuu noqonayaa marka wuxuu noqonayaa dhawaaq ah kor loo qaaday oo la isticmaalo waxyaabaha la yaabka ah oo cajabiga calaamatulcajabta qaadata calaamada calaamatulcajab baa la dhah calaamatulcajabta ayaa loo isticmaalaa wow marka ereyo badanay ka mid tahay iyadu ayaa u taagan tahay oo calaamada qaata waxaynu soo qaadanaynaa wuu waa inaanu jumlad gelinaa see macnaha inuu ku samayso waxaynu ogelisaa fa marka la geliyey waxay noqotay wuuf waa hugun dhagax la tuuray ama shay meel ka soo socda oo xawli ku soconaya dhawaaqa uu dhexda ku samaynayo ayaa wuuf la dhahaa mana aha codadka la isticmaalo laakiin macnawiyan wax muuqda weeyaan erey kale oo hadda aan u isticmaalno oo fahm aan fahamsannahay ma jiro laakiin tusaale ka dhiganaynaa si aynu u ogaano xaraf kastaba marka la geliyo inuu wuxuu soo saarayaa ay jiraan halkaa waxaan inoo ku dhammaaday higaadii shaqalka dheer iyo isku xirkii ereyada oo jumladda samaynaya waxaynu bilaabaynaa dib u bilaabayna inagoo horay usii soconayna shaqalkii gaabnaa ee wada
سينو أوغانو شغل كجابن وأدو سيدا أي وسامسو. إسكوير كأريادو ومهم إن أريال إسكويرو ويشملة سميان مهم وي وحين قادنا إن و شغل كجابن ساسو قرما و و و و و و ساسو مبارك محين ورانينا وحين ورانينا إنه كان قادنا إن و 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 ساس أيها بيجادات كيسوية وحين نسوق قادنا إن أريجن وعد أيوه الرجاء أو أي وعو ذا الصعداء وده هل وعو ذا السمية وين نوح كدرنا سو معنا إنه سمي يشيبنا وين إنه قلنا بدام الشغل حاجة دم بكجتشو سو معنا إنه كسمي نا إنه قل وان وان ومعنا بوح وانا مجا مجا أنا وح إسكالة حيوان كا لب كا إذاها كود اللب أيالا دها وان مركو جمع يهينا أما يهي وذر وحنقون يا وانا وانا آية نابا حاجة دم كرها آية وانا بونو مركا وحين هدنا قادنا إن و و و بالوحي نوصل ما يسو ينا أنا رجنا مركا إنه حرف كدرنا وحين وقصوا بحاء أيه إنه إيه جنا وحين وقال إني و وحين وقال إني با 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 web بنوته web مركا معنا ما سمين وين نروح كدرنا إيه إنه كدر webي بصوبه ومجا webي webي وحلا ده بيها سعداء معان ودول كدير كي ما ذو حريضة أو راعة ملا جدًا أو توججا بوبي لدها وحكم ده webي جنيل أو كلا شبة شبل ثانا وبيه ده صورمي مقعية وبيه بوتان وانا كواسا وبيه لدها wa webi wa biyo socda oo xareeda biya cirka ka yimaada kuwa soo dhul godan maraya aan kala go'ayn oo joogta u socda waxaan qaadanaynaa we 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 wa inaynu u gelina xaraf macnaheedu inuu ku sameeyo oo maxay nooranayna وحين قالين دا ود وحين قادنا ان ايريغا وي او اه وي وي وحين قاليناي دا دا ماركينو قالينو معنى إنه صار ود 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 وابط أما وح لبقف أو قف ربو قف ككلا إنه هنجبه أيوه وحورنا يا ود وح صوص سمي ود وح يقص سمي ود سريع ودها لكن شو بلده وبدين الناس أيوه ما سمي سو معنا كلا وأنت ك ك كبا حدوين وإنه كدر إنه وأكلا شيء تبى نوره حسين إنه تبدينا وأكلا إنه كدر إنه وحين كدرنا ee hadana dhaabeenu u geeynay waxa inoo soo baxay wirwid
labada erey waa isku mid ee kala dambeeya si loo kala saaro waa in jiitin dhexe loo dhaxaysiya si ay u muuqato laba erey oo la isku qabtay inay tahay marka wadwid waa meel waa xilliga kulaylka ah oo qorraxdu kulushahay waxa qofka wajigiisa ka muuqanaya markay meeshu ay meel cilaa tahay oo bannaan waxaad moodid biyo meel fadhiya oo dhalanteedna waa la dhahaa wurwurna waa la dhahaa wurwurka iyo dhalanteedku waa isku mid indhahaagaana kuu samaynaya dhul biyo fadhiyaan oo aad moodaysid in roobba ku da'ay oo biyo fadhiyaan marka waxaa la dhahaa dhalanteed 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 iyo wurwur waa isku mid waxaanu qaadanaynaa wo haddaynu wax gelinno waa inay macno inoo samayn kartaa markaynu wax gelinno wo maxaynu gelinna la inoo geli wol waxaa ma samayn oo inoo geli weli wolo waxaa ma samayn faa inoo geli wolof wolof waxay la macno tahay wax qof ama xayawaan wuxuu doono ha ahaadee intuu wax barto wixii waaya oo raadinaya oo ku mama oo kaleeto wuu wolfay baa la yidhaahdaa waxaynu qaadanaynaa wuudatan wuu waa inaynu jumlad gelinaa say macno inuu ku samayso laa inuu geli masuul waxaa inooma samayn qaa inoo geli waa laba erayo shibanaa waxba ka dambayn ma sameeyaan dhawaaqba uu inoo geli wulqu waxba ma samayn saa inoo geli wulqus waxay samaysay dhawaaq la dhaho wulqus markaynu ku darnay la qa u iyo sa wulqus waa macnaha ay wulqu samaynayso waxay noqonaysaa socod xumo socod xumo ayay la mid tahay waa wax socona wulqus u soconaya marka halka waxaa inuu ku dhammaaday casharkeennii maanta oo aynu ku soo qaadanaynay habka isku xirka erayada وأذا حرفك ويشغلكيس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.